munaasabadda aan ballaaran oo beesha habargeyska soo dhaweyn ugu sameysay boqor cismaan oo maxamuud buurmadow oo ka mid ah salaadeynta dhaqanka ee soomaaliya oo maalmahan muqdisho ku sugnaa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. martiqaadkan oo ahaa dhimasho sharafeed oo ay dhigtay beesha habargeyska ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka kala socda golaha hogaaminta beesha habargeyska, culimaauddin, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. intii ay socotay martiqaadka soo dhaweynta ee loo sameeyey boqor cismaan oo maxamuud buurmadow ayaa waxaa ka dhex muuqday fanaaniinta kooxda hobollada waaberi, abwaano, cayaartooyda hidaha iyo dhaqanka. mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa ku dheeraday ka falanqaynta waxqabadka boqor buurmadow oo ay ku tilmaamay ahliyaay soomaaliya oo mudan in ammaantiisa meel kasta laga sheego, waxaana gunaanadkii la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kale oo qaali ah. mas-uuliyiintii goobta ka hadashana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan aad iyo aad mar labaad usoo dhaweynaynaa waftiga ballaaran oo aan kala harka lahayn oo miisaanka iyo mugta leh ee uu hogaaminayo boqor cismaan oo maxamuud buurmadow, siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee habargidir oo meeshaan fadhidana ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, sida musharax madaxweyne Xuseen Caydiid, wasiir Dube, oo dhammaan shacabka meeshaan fadhiyaa ay maaragtaa garanayaan, iyo saraakiisha uu hogaaminayo jeneraal Indhacadde. dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay kulligi waa salaaman tihiin. boqor cismaan bahdan waxay kuu haydaa xushmad aad u weyn, adiga iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan meeshaan dadka iskugu yimid. bah iyo boqor iyo siyaasi kala har ma leh, haldoorkii ama dadkii ramsiga u ah habargidir ayaa maaragtaa waqti dheer iyo maalmo badan u soo joogay inay kusoo dhaweeyaan oo ay kugu soo dhaweeyaan meeshaan. boqorku waa mudan yahay in sidaan loo soo dhaweeyo iyo si ka baaxad weyn intaba. waxaan rabaa bacdama haddee guddiga qabanqaabada afkeeda aan ku hadlaayo inaan maaragtaa sii wado ma rabe. boqor cismaanow, dhammaantiin bahda aad hogaaminaydo oo dhaqan iyo siyaasiyiin ah beesha habargidir oo meeshaan fadhida, Hargeysa ama gobollada waqooyi, markii dhibaatada loo geystay annaga waxba naga ba'asanayn. dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xoogganeed waxaanu u ridnay ama maaragtaa ula dirirnay, waa dareemi kartaa annaga wax goonin ugu ahaa ma jirin. adinka daqnasho aan ka taqnanayno iyo dad badan ayaa rag badan oo meeshaan fadhiya oo aad u fara badan ay qalabka u qaateen. walaalayaal, boqor cismaan waxaa idinku soo dhaweynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furad, xushmad leh, qadar uu ku jirto walaaltinimo wadta ayaan idinku soo dhaweynaynaa. ku soo dhowaada gurigiinniyaa timaadeen, gurigiinnina waa ka timaadeen, gurigiinna idinku soo dhaweynaynaa. raggii hore ee waqooyi, gobollada waqooyi ama Soomaaliland ka tirsanaya lala joogay niman marti ah ma ahayn, gurigoodii joogeen ayagaa marqaati ka ah, gurigoodii bay joogeen. adiguna gurigiinii baad tibaadeen si calool furan walaaltinimaha idin kugu soo dhaweynaynaa. dad walaalahaan lahay oo wada dhashay oo wax dhex mareen waxna ka dhexeeyaan dal magaca Soomaaliyeeda ka dhexeeyo, aad iyo aad baan idinku calool furannahay, idina soo dhaweynaynaa. waxaan leenahay walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. boqor cismaan waa boqorka geeska Afrika, boqor cismaan buurmadow. boqor cismaan hadal badan haban ma buuxiyo, ku soo dhowaaw gogol habargidir, lagaa jecel yahay. ku soo dhowaaw gogol mataqaanaa erir Soomaaliyeed, ku soo dhowaaw gogol Muqdisho taala, ku soo dhowaaw hoteelka Afriik oo degmada ka tirsan Waaberi, ku soo dhowaaw gogosha habargidir. ammaanta waxa gooniya tari maayo habargidir waxay gashay waxay guddo waa taqaanaa. beesha
direed ama isaaqna waxa gashay waxay guddo waan naqaana amaantoodu hadda hadaan bilaabo ka soo raadinaa inaan soo dhaweeyo boqorka Cismaan ee boqoshada uu ku yimid iyo deegaankan oo ugu soo booqday oo dadkiisii deegaankiisii ugu yimid ayaan runtii ugu ambalaynaynaa ku soo dhaweynaynaa boqor soo dhawow ee deegaan laga jecel yahay in dadku helo ku soo dhawow ee runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa reer Muqdisho maalmahan sarqaamka iyo goglaha isdabayaalka ay dhigayeen oo ugu soo dhaweynayay ee deegaan aad ka maqneed ee ku sugayo ku heelan weeye ee waxaad naga dareemi kartaa runtii tarxiibinta iyo soo dhaweynta iyo xafladeynta isdabayaalla oo maalinba guul lagu dhigayo jadwalkaagu sida ugu buuxay aad ka garan kartaa mudanayaal iyo marwooyin guddiga qabanqaabada sida goonida ah xafladdan sharafta badan baad habargidir ay dhigtay ay ku sharfayso boqor Cismaan Buurmadow oo ah boqorkii Soomaaliyeed oo halgankii iyo nabaddii aan soo marnay iyo marxaladii kala duunaa boqorkii nagu istaagay aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan barto magaalada Dubai waxaana ii sharaf lahayd markaas oo xaalad adag Soomaaliya taagneyd oo magaalada Xamar lagu soo duulay wadalka dariska Ethiopia ku soo duushay odagii ugu horeeyo garab igu siiyay hawshaas ururka dib xoreynta markaan suubinaynay aan kala tashtay ayuu ka mid ahaa dowladda Dubai si fiican igu soo dhaweeyey iyo boqorka jooga Abu Dhabi waxaan ugu idiin sheegayaa markasta inay naga dhaxayso boqorka iyo saraakiisha iyo siyaasiinta waqooyi iyo wasiirada dowladda federaalka ku jiro dhammaan boqorada iyo guddiga habargidir oo gogoshaan dhigay taariikh aad u dheer ayaa naga dhexeysa walaaleen waqooyi halkana naga dhexeeyo waxaa naga dhexeysa maxabo waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn waxaa naga dhexeysa xalinta gogosha quruxda badan ee Soomaaliyeed ee taala maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso boqorka qayb weyn ayuu ku yahay qayb aan ku tashanayno ka yahay asagay siyaasintiisa koonfurta wixii hadda weli ka dhiman dadka Soomaaliyeed inay wada heshiiyaan oo wada nabadoobaan ka dhiman inaad laqa ay kula qaadaan adiguna aad garabsato ta waqooyi oo raggayagii halkan muddo badan joogay nagu daba dheeraatay oo dhimasho iyo nolol midna noqon weysay dal mida iyo dal kale tegay midna noqon weysay inaad irudu bixiso reer koonfureedka tiraahdo war wixii aanu tiraahnay si xun baa loo maamulay dowladdaanu nixda kii keenay si xun baa loo maamulay ama na sii daaya ama wixii aanu dalka kulahay naga siiya annaga hadda waxba naga siiya waa mahadsan marka hore waxaan u mahadcelinayaa gogoshaan bahdii dhigtay oo habargidir beelweynta habargidir oo duubabkeedii iyo goleheedii hoggaaminta iyo saraakiishii qaranka jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarayaashii horeeto iyo gabdhahoodii iyo wax alla abwaanadii la dhigi kara ma aynan kala harin gogosha waxaa dhigay beesha habargidir oo duubabku ay hoggaaminayaan intaas kadibna waxaan annagu dhammaan soo dhaweynaynaa boqor Cismaan ama Maxamuud boqor Buurmadow iyo dhammaan ikhyaarta iyo asxaabta reer Waqooyi ama reer Soomaaliland ama diro dhan dhanka kale boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa oo munaasabadda ka hadla ayaa waxay ka mahadceliyeen qaabka ee u dhacday soo dhaweynta weyn ee Muqdisho loogu sameeyay maanta aniga farxaddayda lama soo koobi karo farxad intii aan Muqdisho ima aanan farxin ayaan maanta faraxsanahay anigu hadalka runtana waan ka sheegaa oo lama gaboodo cid walbana inteedaan u idhaahdaa ciddii ammaan leena ammaanteeda waan sheegaa ciddii hoos ka tuur leena inteeda waan u sheegaa maanta aad baan u faraxsanahay waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhaweeyeen aniga iyo dadkii baalaha iga socday xafladaha igu helinayay mar walba
وحسيجارة وأن لكوب كريني سودوي بلها هوية أقوله رئيسي بيش مدلوت أيكو حيجن بيشا مرصدة مانتا وأن فدي جوجنو وتاجنا هاي بلوينتي حبر قدر مسؤولينتي مدى شكاعدة شئيه كو كقب قلعيا وحا كميدها إيمان عبد الله قليف ربلا أفيانك دقنك إيه مدن مدى بيلاه هوية نبدون عبد النور أحمد ديري قدوميه وقانك بيشه هبر قدر عبد الله علي وهلية جنرال شيخ يوسف اندعد حسين محمد فارح عيديد حسين وهلية عرفه حلبان محمد جامع فروح حلبان مها السلاط حلبان ورسمان جودة سناتر أبشر بغاري إيه قولت قعمة ديري موسى محمود جيسو ستار تيفي مقدشو awlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada ee dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobile kaaga somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiima aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group